wasaarada deegaanka isbeddelka cimilada soomaaliya ayaa digniin adag kasoo saartay jarista dhirta oo xilligan muhiim u baalyira dalka dadka iyo aduunyada maadaama isbedel xoog leh uu ku yimid cimilada aduunka oo dhan wasaarada deegaanka isbedelka cimilada soomaaliya ayaa qoraal ee soo saartay waxaay ku bogaadisay ciidamada booliiska soomaaliyeed kaas oo ay ku tilmaameen inay howl adag ay hayaan islamarkaana gacanta kusoo dhigay nin dhowaan jaray ama lagu eedeeyay jarista dhirta wasaaradda cimilada isbedelkaa wasaaradda deegaanka isbedelka cimilada soomaaliya waxay bogaadineysaa soo qabashada edeysanihii ku xadgudbay baa layiri geedka ee deegaanka nabad guurka u ahurseeday jarista iyo nabadda goorinta dhirta waana dembi ku xasan sharciga ilaalinta deegaanka ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda deegaanka ee isbeddelka cimmiada soomaaliya wasaaradda ayaana ciddii ku kacday inay dhirta jarto o o ku wargelisay inay la tiigsan doonto sharciga waana bulshada waxaana bulshada soomaaliyeed ku buuraneynaa in ay ilaaliyaan deegaanka kana dhooraan wax kasta oo dhibaato ku keeni kara ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimimada xukuumadda soomaaliya wasaaradda ayaana ammaan iyo bogaadin ujeediysay dadweynaha soomaaliyeed ee iyagu markaasi ka dhiidhiyey falkii guracnaah ee lagu jaray dhirta iyadoona ku tilmaantay natiijo muujinaysa iyo diilad ah in dalkeenu markaan gaarteen qiimaha dhirtu u leedahay deegaanka ayaa lasii raaciyay qolaalka wasaaradda ka soo baxay